abaadulaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaashaanla sare Ibraahim Cismaan Maxamed Tifow oo shir jiraad ku qabtay magaalada Beedhe ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa beeniyey warar kala duwan oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo ah in ciidamada qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya ay ku biireen siyaasadda Soomaaliyeed. Gaashaalaha ayaa sheegay in arrintaasi ay been abuur tahay, ciidanka qaybta lixdanaadna ay ku sugan yihiin goobihii loogu talagalay, isla markaana ay ilaalinayaan mas-uuliyadda loo idmaday ee ah ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhow maqlaynay warar been abuur ah oo laga fidinayo taliska qaybta lixdanaad, wararkaasoo ah in taliska qaybta lixdanaad laga soo diray ciidan 400 ee loona dinaa xamar, kaasoo ay dhahaan war xumo tashiilkii wargeysyada soo qoray garow online waxaa lagu caawinahayaa dagaalada xamar ka socda. Marka hore waxaan u sheegaynaa in waxba ka jirin been abuurna ay tahay, dagaal xamar ka jirin uusan jirin, wax qaybta laga qaaday aynan jirin. Saas dardeed garow online waxaan kula talin lahayn hadduu shacabka hadduu ka rabo kalsooni iyo uu ka rabo inuu wax ku qanciyo, waxaa fiican wax run inuu sheego. Wax been oo lagaga daba imaanahay shacabka u fidini, sumcaddaadana ku dhimani, dadkana wax been aan jirin ha u sheegin. Mar kale waxaan ku celinaa wax inaan waxba ka jirin been abuur tahay, baahi hadda ciidan xamar loo qaadan ay jirin, waxna ay ka jirin arrintaas. Hadda ka hor inaan soo gubisay war saan oo kale been abuur ah adoo sheegayo in doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo ama electionkii mar hore gudbay inaad tiri waxaa ka qayb galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliska qaybta lixdanaad ka qayb galay inaad tiri, taasna waxba kama jiraan. Waa been abuur aan kugu baranay. Marka waxaan ku aqoonsanaynaa garow online haddaad tahay been low dabshida inaad taa ku aqoonsanaynaa. Fadlan ka tanazul waxyaalaha beenta ah, ka tanazul sumcaddaada ku dhimanayso. Maxaa ku baabahay dadka adi relationka kula leh ama xiriirka kula leh. Saa daraaddeed qodobkii hore aan ka hadlay iyo midka hadda ku sheegay labadaba waxba kama jiraan. Fadima Maxamed Shariif, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.